kushaqaysta gaadiidka mootobajaajka kuwaasi oo ka cabanaya culaysyo dhaqaale waxa maalinnimadii shalay taariikhdu ku beegnay 17 agoosto sanadka 2024 kulan degdeg ah isugu yimid madaxda wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada maamulka gobolka banaadir wasaaradda maaliyadda wasaaradda amniga taliska qaybta guud ee booliska gobolka banaadir iyo taliska qaybta ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee traffico waxaana shirkaasi gudoomiyay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyadoo laga soo saaray go'aamo qodobada soo socda koow in laga bilaabo maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 18 agoost sanadka 2024 darawalka cusub ee doonaya qaadashada leasingka inay ugu bixiso lacag dhan $106.5 oo kaliya oo ay ku jirto khidmadda wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya labo in dhicista leasingka darawalnimada laga dhigay muddo 5 sano ah halkii uu hore ka ahaa 3 sano saddex in darawalka mootobajaajka ee ka dhaco leasingka uu ku cusbeynaysiisan karo oo kaliya $32 isagoo oo ku shubaya akoonka wasaaradda maaliyadda afar in darawalka mootobajaajka ee uu ka luma leasingka uu dib ugu daawacan karo oo kaliya $20 isagoo ku shubaya akoonka wasaaradda maaliyadda shan in darawalka mootobajaajka aan jididka loogu qaadi karin lacago sharci darro ah lana cadaadin karin waxaa ganaaxi kara oo kaliya ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee traffico iyagoona siinaya boonada ganaaxa lacagta ganaaxana waa $5 oo kaliya lix waxaa la jaangooyay khidmadda ay dugsiyada ku shaqaysta barashada darawalnimada qaadayeen taasi oo ahayd $75 haddana laga dhigay $40 oo kaliya inuu ku baro qofka doonaya barashada darawalnimada mootobajaajka todobo waxaa la yareeyay lacagta baarista caafimaadka indhaha oo ahayd $25 lagana dhigay $15 kaliya inay baaritaanka caafimaadka indhaha ay ku sameeyaan sideed darawalka aqoonta u leh wadista quman iyo wadista dhabta ah ee mootada kaas oo aan haysanin leysinka hore oo la xaqiijiyey sax ahaanshiyaha waa inuu soo maraa imtixaanka shuruucda wadamarista tabeelayaasha iyo wadista quman ee mootada sagaal darawalka haysta leysinka dhacay ee mootobajaajka waa inuu dib u cusbeynaysiisan karaa leysinkiisii hore ee ka dhacay waxa uu mari doonaa oo kaliya baarista caafimaad iyo CID-da toban darawalka uu ka lumay leysinka mootada waa inuu maraa habraaca baafinta leysinka haddii uu dib u heli waayana waa inuu codsadaa dib u daabicidda leysinka isagoo aan maraynin habraaca darawalka cusub lagana qaadaynin wax imtixaan ah koow toban in darawalka mootobajaajka uu warqadda dambi baarista CID-da ku soo qaadan karo oo kaliya lacag dhan $10 12 maadaama darawaliinta mootobajaajka loo fududeeyay habraaca qaadashada leysinka islamarkaana culaysyadii dhaqaale ee tabashada ahaa laga joojiyey ma laga aqbali doono in lagu xadgudbo habraaca iyo shuruucda leysin qaadashada iyo wadista mootobajaajka ciddii ku xadgudubtana waxay la kulmaysaa garaax fiiro gaar ah habraacani waxa uu quseeyaa oo kaliya darawaliinta mootobajaajka waxaana fulinta habraacan u xilsaaran wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya maasanidin.